ديقتن هاشين كذا كتيم الدول كتشين يا يا واحد جود إذا قايمين تراشين كان يهرك أي وسير كدين تي أو قافتة حاجة سمع سما فلك ما دحت ويدا يولي بسيات سبي أو مسؤول كديقتن الله صويك مضي وورين تك مدك عن لبا حكم إذا هاي جوا به راشين كان يلقو قايمين يا يا واحد كاد لي وسير كدين تي أو قافتة شخلي العبد الله يا أحمد كاسي أو شيء إن بدك رير سومال لأن أبل وين وهاي عند الدول كتشين يا سيدا دبر سنان تي ولا تني مدر له إيه أي ديقتن معاون مدا وسو غارسيان دتك دن يرتاي رير سومالي لان ciicni wada islaam boqol kibo boqol waa islaam markay maqleen ay dhawaaqayni baaqayni ku saabsana ee abaaraha ayaa waxa ka jawaabay madaxweynaha qaranka ciicniya oo leeyahay ramadaan qadirov oo nin muslim ah markay maqashay gabadha la yiraahdo iimaan qadirov oo ah madaxweynaha hadda dalkaas ciicniya hooyadiis oo hay'adan soo bixisay ee muxuu kaalmadan ka madax ah waxa runtii markay maqashay baaqeyni iyo dhawaaqeyni dheera ayay ku soo gurmatay dalkeena waxay soo dirtay mucaawinadaas aamina maxamuud diiri iyo agaasimaha samafalka ee madaxtooyada Soomaaliland oo yana halkaas ka hadashay ayaa tilmaantay in deeqdan ciicniga soo gaarsay Soomaaliland ay ka dambeysay dadaalkii iyo dhawaaqii xukuumadda uu hoggaamiyay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ee ku aadanaa abaarihii dalka soo maray sadaqadu wax yar iyo wax weyn ma leh laakiin waxay leedahay in wax lagu soo gaarsiyo marku TV-ga ka arkay dal ina yaqaan ma aha dal aynu xiriir lahayn imma ka muddo badan ma aha haddana damqashada muslimnimo iyagoo dal islaam ah ayay u damqadeen inay dadkeena soo caawiyaan marka lixda gobol ee Soomaaliland ba waa la wada marinaya sida ogeydeen ba abaarihii baaxadda lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan uga mahadnaqayaa guddida abaaraha taakulaynta abaaraha iyo gurmadka ee uu magacaabay ee shicib leh ee wadaad leh ee bayac mushtar leh ee xukuumadda leh oo madaxweynuhu dadkiisii dareensiiyay inay talada la leeyihiin siyaasab sabi waa mas-uulka deeqdan loo soo igmaday kana mid ah mudanayaasha golaha guurtida ee dalka Ruushka oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yiri yuhibunakum billah ولن يتركونكم أبدا في أي ضائقة أو في أي حاجة ونحن في جمهورية الشيشان نقوم بواجبنا تجاه إخوانكم هل كان أمان إيمان إن لغو أمانو أمان إيمان إن ليرا وحبي سوبيحيين بل سوحان أميمد إن آن قدن واجب نصارا أو أحمد مسلم نمو يوليبا مد ولات نمو جيست كلان دقتن لمده أو كمده راشن كان أكي مد دلك تشيشنيا يوحا لغو بيحيي الدقموين كأحمد دقح إيو محمود هيبي وحانا goobaha si ka adlo wasiirka diinta iyo qaafta Sheikh Khalil Abdullah Ahmed iyo madaxa samafalka madaxtooyada Aamina Maxamuud Diiriye dalkaas walaalayaal markuu maqlay dhawaaqii iyo baaqii ka baxay dalka Soomaaliland ee ku wajahay xagga abaaraha waxa ay runtii ay ku dadaaleen in sawirada iga hooseeyo halkan ninka Sheikh ee koofida xiran ee uga hooseeyo sawirkiisa iga hooseeyo oo ah madaxweynihii hore ee Jejniya oo la dilay ayaa lagu magacdaray hay'adan waxaan ka madaxa gabadhiisi oo la yiraahdo Iman Qadirov iyo inalkiisa oo madaxweynaha dalka Jejniya ee maka oo la yiraahdo Ramadan Qadirov deeqda meesha fog ka timid nabadgelyo inagu soo gaarsiiyay idinkana waxaan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad u fadhidaan iyo nidaamka aad muujiseen xaafadda Maxamuud Haybe dhowr jeer hore wax ka qaybiyeena sidaasay nidaamka u muujiyaan gabagabadii waxa iyaguna ka dareen eliyay qaar ka mid ah bulshada degmooyinkaasi ku dhaqan waxaan mahad u celinayaa dawladda Jejniya oo nasiisay deeq aad iyo aad u ballaaran oo farxad iyo kalgacal iyo reereyn badan leh annaguna aanu ka gudoonay